Qisada yana maanta waxay ku saabsan tahay gabar sabab u noqotay inay burburiso guriga hooyadeeda. Hal mar ma ahan, laba mar ma ahan, saddex mar ayay hooyadeeda gurigeeda burburisay. Macnaheeda waxaa waaye ninkii guursatay ka furtay. Haddaba gabadhaas maxaa ku qasbay inay hooyadeeda nimanka ka furto? Ayadani maxaa ku dhici doono? Hooyadaasne halkii ku dambeyn doontaa? Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah walaal dasijaal meel adduunka aad ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso xusub walaalayaal. Qisadeena maanta waa qiso aad u qiimo badan, fadlan dhageyso ilaa dhammaadka, kadibna waxaa noo soo qortaa ama noo soo duubtaa waxaad ka faa'iidaysatay. Meesha ku soo qor ama nambarka meesha ku qoran ku soo dir waxaad ka faa'iidaysatay. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso aad u yaab badan waaye. Waxaa jirtay hooyo Soomaaliyeed, Ilaahay wuxuu siiyey hal gabar. Iyada iyo ninkeeda way iskhilaafeen oo way kala tageen. Hooyadii waxay go'aansatay marka gabadheeda keligeeda inay korsato. Waxyaalo badanay maqashay oo nimanka haddii guursadaan gabar garoob ah, gabar wadato, inay gabadheeda fool xumeeyaana laga yaabo. Waxyaalo badan ayay suuqa ka maqmaqashay. Waxay istiri marka gabadhaada maadaama aabbaheeda ah kala tagteen, adiga iska korso, ciilna u keenin, dhibnay u kaa qabsanin. Way soo rafaaday, way soo rafaaday, way soo rafaaday. Gabadhii waa suu weynaatay, waa suuqan gaartay. Hooyadii marka hooyadna caadana waaye, iyadoo yaraa lagu furay, gabadhaani soo korsatay. Ilaahay markiisa maalin ayay waxay isbarteen, nin isbarteen. Way wada hadleen oo reer ma leedahay maya, gabadhaada miya ahaa. Almuhim, sheekadii ninkii iyo gabadhii maamadii waa heshiiyeen inay isguursadaan. Hadda gabadhii uma baqayso, way soo weynaatay. Oo gabar waxaa waaye ha iskuul soo gaartay oo jaamacadda bilaabayso waaye, marka waxba kama baqayso. Waxay tiri gabadhaadu waa weynaata, noloshaada ku nool oo gabadhana kula deganaato. Gabadheedii u sheegtay, way la tashtay, waxay tiri hooyo, ana intaana kusoo dhameeyey, aabbaha waa ogtahay, waa kala tagnay. Haddana waxaan rabay inina isguursada, maxay kula tahay? Gabadhii hooyadeeda maya mayse ku dhihin wax dhib malaha, inay tiri iska guurso. Waxay ku tiri haddaa rabin ii sheeg, maya tiri noloshaada waada xor ah. Gabadhii maamadii marksidii ku guursatay, ninka isku guursadeen. Waxyar markii la joogay, gabadhii waxay ka maseertay adeerkeed, ninka hooyadeeda qabay ay ka maseertay. Waxay markay rabtay bixi jirtay, markay rabtay isu geli jirtay, wax la hadlaayay malahan. Hooyadeeda markaasi qolka uu geli jirtay. Hadda hooyo la aroosay noqotay, ninay leedahay xoogo, sistemku isbedelay. Gabadhan waa waxay samaysay garaweys, waxay go'aansatay hooyada iyo ninkan inay kala fogeyso ayay go'aansatay. Marka gabadhii way isxanaajisay, ninkii isku xanaajisay. Nin gabadh aad ula dhaqmay, waxba xun kuma sameynin, hooyada ujiideen, maba yimaada, habeenku buu yimaada, subaxna wuu iska baxaa. Almuhim, hooyadii waxay daraantay marka gabadheeda isna xabi. Markii la hadashay waa oyneysaa, yani meeshaan kuma noolaan kari, ani waa guura. Hooyo, maxaa laga hadlayay? Ii sheeg, maya wax maliga hadlayn. Ma ninkaa ku dhibay? Waa aamusay marka. Haddii su-aal qof weydiisa uu kaa aamuso, macnaheedu waxaa waaye yaasna waa noqon kartaa, mayana waa noqon kartaa. Yaas waa noqon kartaa, ma rabinaa kuu sheeg, calaashan adaa kuu baqa. Hooyadii marka ninkii la fiiriisto, adii gabadhii waxba idin dhexmari, muxuu imaa bisaragana gabadhaadeen? Anisan subax ubax waqtina soo noqda ogtahay, ma u isaragna habeenkii markaan wada cashiinin unbaa miiskooda fariisanaa. Ma wax dhib kuma arki, gabadhiidu ma aqaani, anaa la fariisanaya ku tiri. U dhahay ninkii waayahay, gabadhii wuu kaxay cashugii wuu la fariistay. Gabadhii afbu waxay ku tiri, ma taqaaniin waa ku nacbana hooyadii fur, haddaa furu weysidna waa ka shallaynaysa, mushkilaan ku gelina. Ninkii wuxuu yihi, tayib hooyadaa sababta maxay tahay? Waxba makaa gelinay tiri. Arrintii wuu soo baxay, hooyadiina u sheeg oo ka xishooday arrintii marka. Marka wuu arkay gabadhii way kasii dartay, xanaagii way kasii dartay, maalinta kale waaba guurahay tiri. Hooyadan iyo gabadhan waa isla qabsadeen, ma kala maarmi karaan. Markii dambe hooyadii ninkii la fariisatay waxay tiri, niyahu nin xumatihi, nin wanaagsanaa tahay, wallahi adigoo kale ma arkin. Laakiin niyo waxay tiri, duruuftii ay soo ii jeeday, gabadhaydan waxay tiri waa guura,
ninki wuxuu yiri anigu waa dareemay arrintaas wax dhib ma lahan, ninkii sidii ayuu ku furay xaaskiisa. Intii ciddada ku jirtana wuu biiri, wuxuu siinay kamuusan qaadanay, haddaa wax u baahatin ila soo xiriir uu dhahay waa noloshaada allah ku nacayo. Haddaa nasiibdan isku leenoo asiga haddii kale waa kaase. Hay almuhim ninkii sidii ku kala tageen gabadhii ciddadii ka baxday maamadii markii la joogo gabadhii hooyadii xoogoo gabadha waxay dareentay hooyadeeda inaysan habbi ahayn, waxay kaloo dareentay inay sabab u noqoto iyadii inay gurigeeda burburisay. Marka waxay ku tiri waa hooyo aniga raalli noqo, waa anaa sabab u ah ninkaas inaan burburiyo. Muxuu kaa sameeyey? Wallahi waxay tiri ma kuu sheegi kari. Waxay tiri hadduu ninka wax kuu sameey may, waxay tiri wax ma jira, nin wax iga sameeyey ma ahan, raalli ahaa. Okay, hooyadu waxay tiri insha allah sii noqota arkiina. Almuhim ninkii kuugu hor furay magaaladu uu ka guuray nasiib isku maysan yeeleen mar kale, ninkana haddan isbarteen, ninkii kale haddan isguursadeen. Gabadhii sidoo kale way u sheegtay, waxay tiri may wax dhibiguma hayso, xoogoo markii la joogay haddana qiso kale samaysay oo ninkan anagu nugu nool yahay, ninkan bakhiil waay, laana waxay bilowday xoogoo inuu soo shaqayso, wax soo galay bilowday, ninkan anagu nugu nool yahay, gurigeenu seexday, muxuu qabtaay hadduu rabo guri kale ku dags. Sheeko waxay bilowday marka xoogoo oo loo joogin qiso kale samaysay. Hooyadii haddana waxay aragtay gabadheeda inaysan habbi ku ahayn arrintan. Markadan waxay tiri hooyadii waa aniga ninka horan adaa iga furtay ronan kuu sheega sababtaadan isaga furay, ninkan hadda adaa calashaankan isaga fura, maxaa kuhaa sameeyey ii sheeg, ma kuu sheegi kari. Gabadh maamada ninkii haddana u timid miskiinta, waxay ku tiri maqal niyahow, nin xun ma tihid, dhibaatadaas waa ihaysataay, hadda ka horba saas ay ugu dhacday, raallina noqo, wax dhib ma lahan. Iyadaa qof wanaagsaneyd ilaahay nimo wanaagsan uu ku aadinaay, muusan dhibin madaxeedu sida ku siiyey. Xoogoo markii la joogay haddana gabadhii maamadii waa sheekaysteen, sanuyi markii la joogay gabadhii jaamacadii ka baxday, shaqay bilaabatay, way bixaysaa habeenkii, habartii cidlay ku danaatay meeshii marka. Waxayna habeenkii waqti dambe soo noqonaysaa. Marka maamada cidlay dareentay kaligeed waaye, gabadh waa wacaysay, gabadha marka xeerteen iska mashquulisoo ayda, waxay tiri nin iska guurso. Maya hooyo waxay tiri may ma guursana, waa kabto waa ka dhaartay inaan guursan, may wallaahi waa guursanaysaa, ani khalaasad waa weynaaday, waa shaqaan bilaabay, caqli ii soo noqday, labadiin horna anaa ka gardarnaay, raalli ahaa, way ku tiri hooyo. Hooyadii marka waxay ku tiri maya adiga gabadhii she insisted, way ku adkaysatay oo waxay tiri ilaa ilaa waa. Almuhim hooyadii nin saddexaadii sidii ku guursatay, nin saddexaadii sidii ku guursatay, ninkii saddexaad markii isguursadeen waa xoogaha la joogay, kii isku daahaynay bay ahayd, basana wada joogeen. Gabadhii haddana maan garanaa shaqadii wax ka soo noqday gurigii timaaday, ninkii haddana ku kacday. Maamadii marka way fahamtay gabadha, waxay tiri maqal gabadheeda guryo badan niman badan iga burburisay, aan wada fariisan aan sheekaysano, hooyadaana waa ahay, saaxiibtaana waa ahay, maxaad damacsantahay ii sheeg. Marka waxay tiri hooyo aniga waxay ku hadashay weys, marka waxay tiri hooyo wax macquul ii sheegay tiri. Marka ninkiiga furdana kadibna ii soo notay nin kale oo Israa'iil ah, waxay dhihine wax macquula daas ii sheeg, haddii kale idaafa hooyo. Gabadha waa baxday way fariisatay, maalin kale imaatay waxay tiri hooyo ninkan anuu qabaysanayo oo maqsashi ii soo fiiriyey, anu markuu arkana albaabku xiray. Hooyadii wixii la sheegi jiray markuu soo dhacay kut way naxday, miyuu ku taabtay, wax ma kugu sameeyey, soo ku arkay. Ninkii miskiinku guri iska imaaday unbaa la yiri waa ku xiraaba, sidii xiraysaa gabadha ma sameyne, waa taabatay saano sameys, gabadhiina xaggee fadhiisa waa oynuysaa, anaaba saas ugu samaysay, war goorama ma uu ku arkeed oo qabaysanaysidee, mid kale gabadhiidaabata hooyadahan qabaysan kugu samey, waaba ku dhali karaay. Almuhim ninkii markuu arko wuxuu yiri maqla, hadda ka horna waa lii sheegu yiri qisadaada waa kaa warhaay, adii gabadhaadaba walaalii kheyr allah ku siiyo, maca salaama, waa ku furay inuu kala kaxay meesha. Hooyadii waa naxday, gabadhii way dhibsatay, hooyadii waa xanuunsatay, hooyadii isbitaalaa la geeyey. Gabadhii waxay dareentay marka dembi weyn inay gashay, waa la joogay hooyadii xanuunkii ku xanuunsay, isbitaalkaa la geeyey, wax badan ay la geeyey, waa la soo celceliyey, dhakhtarku wuxuu wax ma qabto. Gabadhii waxay bilowday hooyo, hooyadii waxay ku tiri haddaa igu soo qaadid nin dhan waa ku inkaarahay, ku tiri ha igu soo qaadin nin dhan waa nacay, tiri ha igu soo qaadin nin kale ma rabo. Gabadhii markuu waxa u cadaatay hooyadeeda khalaas inay isxirtay, hooyadii xanuunaa ku dhacay, gabadhii waa la soo doontay. Gabadhii markii la soo doontay hooyadii waxay ku tiri hooyo ninka iska fiiri, ma rabi inay wadadan maro kale martid. Waxay tiri hooyo zamankiin iyo zamankiin isku mid maaha, ninkan jaamacadiisa leegi jirin waa isnaqaana, khalaas waay saa jeceshay ku tiri. Marka waxay tiri hayay yay bixina adeer aabaha ku bixinaa, hay tiri
ابي سالوه وقالوا حتى انا يا ابا واحنا لما قال لي وحبك ما قال لي مي كان اباها كادونت اباها ولي اباها كادونت اباها كادونت المهم قبل ابي سال كادونت مير كي على بحوال كورسي وحير كتب هاي الوعد لوتي ماشي جوختي تي لها وتمد وعدماتي قبدي الهي امر كيسا وحيت الهها قدري نيكي كوبات وحبذا مو ذا جوجن وهكذا تكني لكن وحو ام دليل نين لبادا اسقور سني حوغو مركا ويجيو اوران قاضي قبران دالي وافوري تري مركو افوري وحان صو حصوصي قصدي هو يدي وحان احمرك وحان لهي تريكي هو يدا ارنتا انديسون كودعن هاد اسك جار قبرنا انت يرتاي نينك القرسو دم بيجي سو قشي اكتاي انت قوسو عقل جيسن انت نينك اسك قرسو والي جوغي وحي تري قبل تدوس نين كلا اصبرنا واس قرسني نين قبل يدو لبسدي قبل يدو لبسدي كان انا وجيدي تري قبل يدو لبسدي يجت على ديت واس واكر تكني نين كلا اس قرسني قبل يدو اويني سايتي ما هو نين كسان واي سان واي دير سان ويوس دير سان ويوسمي هكذا تكني هيا بيتي نين وحما دلي نين قبل انا ودري نين كلا كدم بي نين كافراد امروي ninki afaraad aya marwaye waxa sameeyay garalah wa fariisti wa fikri hooyadii qabrigeeda tagay hooyo i cafi subhanallah qof dhinta cafi smuxuu ku cafina hooyo i cafi meeshan ku uuyi hooyo i cafi dambi badan ka galay meesha marqada qaar ku iska tiqaasan hooyo ninka koobad beena ku sameeyay ninka koobad beena ka abuurtay ninka saddexaad hatta wiligiis ma arkin meel anoo guri hatta wiligeena ku maadan wada kul beena ka sheegi hooyo iska cafi qabrigeeda tagto soo u yisi qabri wax ma taraay la tago marka nooshi ila loo baahan yahay ina hooyada ka duceysatay ina hooyada dhibtid ma aha almuhim gabadhii nin afarad markaa maray kadib suuqa biga xirmay tiray nin dambu agtiisa soo istaago ninkan wada sheekaysano markaa wada sheekaysanahay oo u soo sheegay tiray laan oo liiso gursadi gabaran wataa oo liijeeda markaas ay garooba ahay xogoo markaas aan wada joogno markaa wuxuu ugu leeyahay okay gabmeeq qof soo gursatay afar markaa bay tiray habeen dambe soo noqonayaa ninkii afarnina ma dhinteen soo kala tagteen maay kulli waa kala tagnay haye maasha allah waxaan baarkay tir markaan afar nin sheego ninkii hadalkii anoo si nin naxay ahaan u hadlahay tiri maana markaa dambina wada sheekaysanay markaan wada sheekaysanay kadib waxaan qoray tiri ma aan face to face aan wada aragno magayda wada tagnay wada sheekaysanay gabadha markii iskuulka jirta oo imaaday markaa waxaan toos wada sheekaysanayna oo sheekaysan wuu arkay markaas wuxuu yiri maasha Allah way ajibisi samowda suuani markuu waxay ku tiri inaa ogaatay taariikhda inaa ogaado asuu ii sheegay inuu reer hore soo maray hal reer soo maray kadibna oo isoo kala tageen anaa waxaan ku adeemay reer ma soo martay gabar aan leedahay soo maanaha markaa waxaan ku dhigtay maqal ani gabarta nina ka horay gabadha baahdi nina ka horay markaa wuxuu wax ma u dhashay maya oo kala tagteen haa okay gabadha baahda is guursan haa kadibna waa kala tagteen haa okay maasha Allah nin saddexaad ka dambeeyay ninku wuxuu tiri waa anoo u jeedo qaadadu bilaabay fariisaan oo bilaabay inuu la dhaqaajiyo saddexaad markaan sheegay xogo markii la joogay waxaan ku dhigtay kaasna waa kala tagnay in afaraad ay jiray aan kala kursay afar maasha Allah uu wiiyay maasha Allah hadalkii qadadii waqtiga dheer lagu tala galay markaa wuxuu yiri oo telefoon ay soo dhacay markaa insha Allah taala meesha hadalka si wadeenina barasho wanaagsan maanta say gudan bayse oo isoo waal baaki gudan boo soo garaa gabadhii waa weynaatay iskuulii gaartay jaamacadii gaartay وافيرين أما كان فيري أنا إسوا حسوسنا أنا إسوا حسوسنا كدب نينا خلا إسبراني قبل ده مش هيجي وحيو تروحي نيم حق فليسة أنا بقول جوجي نيم حق فليسة مركز أزيو ترو أسكع مسيطرة خلاص مركا قصة ده أنت اللي بقولك تحي وأنت كلا وحاء سكفام الفام لو لكن أنت القصة ده نقولك أنت هو مهم سر أنت هواي قصة ده سأقول جدا ولا لفها إذا مي بدنا لا ده قارك مدة شيء أنت كلا إلي كان يدين دينا إن شاء الله تعالى مدى كوبات قورك كوبات مهم وإلا إلى عليه قورك كوبات ومهم إلا إلى عليه وحوال بوضعه كوغ هورا دورا قفكا قور سنيسد نين حتى تاي قبل دا قور سنيسد كو دورا دين إي أخلاق قبل حتى تاييني نين أن دين إي أخلاق لهين ها قور سنين نين أن مسؤول كان نقوم كرين ها قور سنين نين آدم والد كاغا سو مرينو تشك أسوسينين ها قورسنين ها أقبلين
نمكن قبر آدم دين تيذا إيه أخلاق ذي آدم كوقا نعسين إنها قوسين قروح وبحيسة حول وبحيسة نصب وحوية ملها كل يين عهران على قابوري وحكري جوي وحوى دين إذا نكو سبريس إذا نكو جوغيس قولك كوباد ومهم إيه هلا إلا علي أنا دلا بدلو بعين خلاف كستور دقو عرب إلك أسودو دتك حد فكرة إني إسفرايين نين كان هداك على تكتان نين كحاس كان هداف ورت بخي ما كلا جورسنيسا صح هوا جورسنيسا صبر هدا إذا كي حال سنة الله وسنة وجورسنيسا إلا الله ما ديك هذا ما تيجي جوني واي تاس أو خلاص أو دقود وحبت أتري إن مارس جوت جوني واي لكن ناكل وهربت إنها جورستي طيب هدا بكون فكرة إذا جبرك إنها جورستي ما حاكو دي ذا تاهي ستي وناجي إذا إنها سيودي حمانتي إذا أودو قادتي وانسي وعقلك اللي اسمه حاكو دي ذا قبل ولا شيء نينك هذا كل هدا يرتهي أو نينك هذا مع سنتي إنها جورستي ما حاكو دي ذا يو إنها نينك هذا سي دوب دوبي ستي وحوك هالليسين هجاجسي أنتو قرحين برنامج أسوري تمحاكو دي ذا فإذا سدحات عرورته ونعمة واي لكن sometimes وحكة سي شيغان فرما نقنيسو قبلها ولا شيء ويجران قبلها سنجل ماذرسه عرور له وبقايا عرور توضا رهايو عرور تام دانين كلا دان سوق لي أموسي إغيالا أموسان إغيالا مصلحة ذي هذا وبربورينيسو عرور تام وبربورينيسو هل وحان ربا قبل ولا شيء نو شيغو نن واكوب برنان تهينا قورستي عيبنا ما هينا قورستي أديقو قروبو اللوغو عرور صو مرتي صور لشي هل الله بسدح صو مرتي هدو إلهي نسيب كاكين إنا قورستي عيب ما أحد إسكا إلالي إلما هذا إيو أديقا إنين كاكا إني دحدينا فتنة كأبوران إسكا إلالي إلما ها وي مصيران قار أهان ويلشا قبل مصير قبل مصير تلا بيقوه الرسيبو ويلش قار أهان وي مصيران أو ما أقول هوايدا دنين كارين وكسو أقدو هذا تاسمت واي تن لبعد ما جعله وحي جعلين حرية إني قاتل نمر خوصوغا الوحي دريم حوو باور أود كلا إني صوغشي أو مرابان قف كلا إنو صوغلا وحاسا ما يسمى قف عقل إله نقو ننكا هدائرة نين ديني أخلاق لإنو نغضو عرور تادا إيساس لهين مركا كشقي عرور تإيسا ولا لئي أجسو جعلي سيليت كشقي خير الله حقو سيو فإدوينك وبديهن إنت كلا إليك إلي دينا وقتك أنا قدام مالي جزاكم الله خير بارك الله فيكم إلى درسي نجعله وأنا جمعة صلى الله عليه وسلم بسك الله عسوه آدو قيم بدل إلى جمعة صلى الله عليه وسلم بقيسو كفائي ديسو كعم الفضل ولا لها كالوسيكم بخير الله جزاكم الله خير بارك الله فيكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.